munaasabadan qiimaha weyn u lahayd weynaynta qowlka eebbe ee qur-aanka kariimka ah ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada somaalilan, waxaana lagu abaalmarinayay 4 arday ee kaalmaha ugu sarreeya ka galay tartanka qur-aanka kariimka ah ee loogu magacdaray madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan oo sannad kasta laga qabto dalkan jamhuuriyadda somaalilan, iyagoo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo qiimo badan. waxaanay madashani kulmisay madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi, xubno ka mid a golaha wasiirada, culimo awdiin iyo xufaad xambaarsan kitaabka alle ee qur-aanka kariimka ah. guddoomiyaha guddida tartanka qur-aanka kariimka ee madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan loogu magacdaray sheekh xasan maxamuud jaabir iyo suldaan axmed macalin ibraahin ayaa iska dabamaray maraaxilka tartankani uu soo maray iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada somaalilan. kalimata diin oo kor loo qaada ka mid a in kitaabka ilaahay la weyneeyo, madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa sidaa uu qur-aanka ugu cinaayoonayo in ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyo oo barakadii qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyo. ta ugu toosnida badanna inoogu hanuuninayo inaynu ka shaqayno waa muhiim. waa ku faraxsannahay musaabaqadan sanadkanna runtii cinaayo gaara ayay wasaaradda ooqaafta siisay, gobolladii bay tageen si hufan oo la wada daawanayo oo lala wada socda cadaaladeeda u dhacday. cid kastoo ka qayb qaadatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo ayaan u mahadnaqaynaa, wajazaakum ullah khayr. wasiirka diinta ee ooqaafta jamhuuriyadda soomaaliland sheekh cabdirasaaq xuseen cali abaani ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay weynaynta iyo kor u qaadidda qowlka alle ee kitaabka qur-aanka kariimka ah. waxaa sharaf weyn noo ah madaxweyne inaad kor u qaaday jaysadii oo aad berigii hore dee gaadhiga noohaabaad balbixin jiray aad sanadka kor u qaaday oo gaadhiga haar yarka ah iyo deeq lacageed iyo jaa-isado far badan oo kale oo raacsan halkan aynu ku bixinay. waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa hawsha iskudubaridkeeda iyo dhiirigelinteeda. waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii si weyn hawsha fulinteeda nagala qayb qaadatay. waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa guddida garsoorka oo runtii tartankii marxalad adag galay si wanaagsan oo ugu hagar baxay oo cadaalad ah. waxaan kaloo u mahadnaqaynaa macalimiintii qur-aanka kariimka soo baray ardadan ee tacabka intaa la geliyay iyo waalidiintoodii iyo dhammaan dadweynihii kale ee madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa bogaadiyey da'yarta xambaarsan kitaabka alle ee qur-aanka kariimka ah. ilaahay waa mahadleh oo inuu mahadnaqaynaa inuu inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna isugu nimid xafladii ugu khayrka badnayd ee khatinka qur-aanka iyo jaysadii lagu bixinayay. marka wehelkii wuxuu noqday kitaabka qur-aanka. waxaa nasiib leh inanka yar isdhexeetoo jirka ah ee sodonka dusha ka haya, waxaan ka rajaynaya ilaahay iyo kuwa la da-da 4 toojirada iyo 6 toojirada in ilaahay qur-aanka ay qalbigooda ku qaadeen ilaa noloshooda intay dhammaanaysa ay dusha ka hayaan oo aanu ka lumin, iyo qof waloo qur-aanka bartayba. waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa culimada ku dadaashay ee qur-aanka bartay ardayda yaryar ee da-da yar iyo kuwa weynba intaa baraya. waxaa kaloo dhiirigelinaa cid kasta oo qur-aanka baranaysa oo fahmaysa micnihiisa oo ku dhaqmaysa oo aan si qalad u tarjumaynin, waa ku dhiirigelinaa. madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in qofku uu kitaabka alle xafido si aakhiriya adduunba ay u anfacdo. ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu diinteena nagu sugan intay noolahay aakhirana diinta wehel iyo kitaabka inooga dhigo. ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oonu ka baryaynaa inuu qur-aanka micnihiisa sida wanaagsan inoo baro. baryahan waxaa jira qur-aankii oo siyaalo qalda loo fasiro. ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in wadaa toosan ilaahayna raaciyo, qur-aankana ilaahay ifi aakhira baynagu dhaqmo, aakhirana uu inoo noqdo wehel iyo qabrigaba. madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa abaalmarin gaadhi haar yeera guddoonsiiyey
مختار عبد السمد محمد او كالنتا كوواد كغلاي ترتن كحفتك قرانك كريمكا ام مدخله جمهوريه الصوماليلان وحانو كسوده غوبل كمرودجيه وحا كالنتا لباد غلاي عبد الله محمد حسن او كسوده غوبل كمرودجيه حلينا 1500 دولار تليفون سمارت فون لابتوب وحا كالنتا صدحات غلاي محمد اول يوسف او كسوده غوبل كسول او هله قدر لعقيد او دن 1000 دولار تليفون سمارت فون اي لابتوب كالنتا افراد وحا كو غوليستي عبد الرزاق محمد عول او كسوده غوبل كسول او كو غوليستي 500 او دولار waxa kale oo madasha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shaada sharafiy uu ku gudoonsiyay gudidii qabatay tartanka xifdiga quraanka kariimka ee loogu magacdaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qasriga madaxtooyada